دينجر بي تاغن تاي وحاويان حدين ولبيتي سحق وصل الى بورتن الوغ انقنو ونقل مقبي حكومين او ريراكو حكومين مليون كارنين اكل من طيب من لا سعانود مقتدي يكون حكوميان ني ولبا ادي قولي يا هي بوودن حلا يا دايان لين هور جغلو يا بر يونس او خيركي مدح كنسيت وان كور جيدنا تا وحن اوغين دل له دستور قليال شرع دجنيد oo loo dhaariyay madaxweyne laakiin waxaan u arkaynaa dal oo beel qoraatay masiirka umada Soomaaliland oo dhan ay go'aanka gaari kareysaa war niman islaaynaa cadow iska celiyaane isaga oo heshiya anaga raadkayaga nasiyo wasalnaga ah uqaasha beelaha gadabuursiye awdal shirkan jaraa'idoon maanta halka ku qabanayna wuxuu daaran yahay xisbigii hilaac ururki hilaac maanta iyo rabbi xifarta noo taagu urur samaysta markaan soo kacaa kufleen soo kacaa kufleen albaabkii dimidna ina biixi wuxuu yii afar oday oo habar jacla ayaa la rikooga qaatay buur war dalkan inta isku hadhay ee Soomaaliland lagu sheegayo ma odayaalba u taliya afar nin oo reera mise sharciga shaqeeya waa sidee sidani meesha waa lagu kala tagaa meesha Axmed Ismaaciilow ninkan Muuse Biixi horta adaana baray waa adigii doortahay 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 ee chief iyo joogba loo diiday ninkii wakaa wadankii baabiyey idinkana waa siiroo idinka soo qaaday hadalkaa tanaan taageersannahay awdal iyo salal baa kuu taagan ood ka soo jeedo iyo beelaha kale ee reer Soomaaliland wixii ku raacsan kaalay horta kaalay oo miiska ku doob intaad Mareykanka tagto halkaa ka soo hadline diyaaradda soo raaco kaalay miiska ku doob dhiinjar bay taagan tahay waxa weeyaan haddii nin walbaytiisa xaggoosta ilaa buurtan aloog anaguna waan geli haddii la yidhaaho waa la isku tanaasado sharciga waa shaqeeyana sharcigaan oo loo doorashadii hore ee komishinka iyo madaxweynaha iyo cid waliba ku dhawaaqday tiibaanu anagu taageersan guddoomiyaha ururka hilaac sababta aan ku taageersanayna ay tahay codkiisii sababna ay tahay dee horta beeli beel waxuma yeedhiso guddida beesha habar jeclo ee xukunkeeda la qaatay dee horta waa beel keliya ta koobaad annagu beelaha kale xukuntaanna kuma qancinba sideedaba magbay xukumeen oo reero ku xukumeen milyanka nin ee ku dhintay la sacaanood magtoodii ay ku xukumayaan intay askarta ku xukumayeen beesha buurta gacan libaax waxyaabaha aanu arkaynay ka mid tahay ta ururada iyo ta ummadda ay ku xukumeen midna kuma qanacsanin waa guddi reer keliya ah guddi heshiis la wada galay bay ahaydo dee waddada soo marmara un la yidho heshiis hore lala galay bay ahayde guddi go'aankeedii la qaatay maahayna fariin loo dhiibay unbay fuliyeen ninka fariin sidana dee fariintiisa ma waa la aqbalaa ma waa la diidaa dee fariinta waanu diidnay mana ogolin waxa weeyaan doorashadu xilli buu madaxweynuhu ku dhawaaqay bay ahayd isagaa sheegay siday u kala horeynayso sidii baan ogol lahay sidii baan taageersannahay inay Soomaaliland wax isugu jiraan oy wax sii la wada lahaatay inta isku hadhay haddii la doonayo annagu tii horan taageersannahay sidii la saxeecaan taageersannahay sidii commissionku yidhaan taageersannahay dhammaan beeshaan ka soo jeednaana waa beelihii awdal baan u dhannahay ee xusbigan uu ka soo jeeday ururkani waxaanu taageersannahay codka hore yaan taageersannahay kamana noqon doonna haddii ilaahay idhaahdo in ay waxba inagu sii jirin haddii la doonayana oo ninba dee saantiisa yar goostana wayba dhib yar tahayba arrimaha loo daayo waxay go'aankayay soo saaraan golayaasha inay isku raaceen iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta qaranku ay isku raaceen ha loo daayo baan leenahay haddii sidaa la yeeli waayo nin walba adigu leeyahay buu odan ninka geelii geelii adi uu odan maayo nin walba wuxuu leeyahay buu odan dee adigu waa la u kala tegiyo waxa la odan nin walba xeradiisa ha laga daayaan leenahay qaadacad iyo qaadacay arinta beeleysan ee beelaha dhexe taasoo ah in sharciyi iyo shuruucdi dawladda oo la beeleeyay uu ka biya diiday anana taasaan ku taageersanahay oo ku raacsanahay wax kasta uu ku taliyana waa diyaar baan u nahay hadan leenahay beelaha gobolka awdal iyo gadabuursi awdal iyo salalba waxaan ku raacsanahay oo ku taageersanahay buruseerka wax kasta oo arintaasi iyo meel kasta uu iska taago iyo tala kasta uu ka bixiyo halka uu maryaanu marsanahay anagoo ku hadlana afka beelaha gobollada salal iyo awdal salal iyo awdal ururka hilaac salaan kadib waxa weeye anagu waa xal
تاجرسنهاي أورك هلا برفسير كاتن تاجرسنهاي قبل كأوضل يسلل وحالكم بذي سنهاينا تاجر هلا والسلام عليكم ورحمة الله وحنو ستة وصوت تاجرينا هذا الكيكة صوب حي قدوميها الروسيا سلات كهلا برفسير أحمد إسماعيل سمتر وكدي ذي جوان كدي جا هبرش على يسوس سارين waxaan u leenahay waxaan ogeyn dal leh dastuur golayaal sharci dejineed ee oo loo dhaariyay madaxweyne inuu dastuurka daacad u noqonayo laakiin waxaan u arkaynaa dal laga baxay wixiiba oo beel qudhaatay masiirka umada Soomaaliland oo dhanay go'aanka gaari kareysu waxaan leenahay masiirka umada Soomaaliland umada brana umana seetaysna reer iyo beel gaar ah dalkan kama nihin marti ee mananaga hadalkaan ku hadlayna mid cabasho ah waa go'aan غوان كاو قاتي بروفيسور احمد اسماعيل سمتر وا ميد انو كو تاغيرسنahay هاري هبن سومالي لاند waxay ku wada joogaysaa oo wax la wada lahaanaya waa heshiiska inu galay oo ha ku qoran dastuurka hadii laga gudbay dastuurkii oo beel kasta go'aan gaari kareysana waxa weeye anaguna midkayga aanu gaarnay oo aanu gaari doona waxa weeyaan hadii golooyin hawar jaglo ya abar yunis aynkan oo iyagu xeerkii madaxa ku sita وأكور جدنا تا حكومة دي شرعي هدانا أين سقيني أرور كنا وان كبحينا وايا ما رير بابا يسكالي ألقى وحنون مدني إنا نتابعنا أرور كهلا بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر أرين كي إن ما أنت دوتكو هاللي واكو تاجر سناي إج بلها قد برسيو عيسى أنت كبعدي وحويا الله سو هذا يساق وحنون بايد قال حنون كاسان قبتينينا إلهي نحدينا وارنمان سلينا يا عدو اسكبع الياني اساقو يا شيا انا قرا عدك يا نسيا والسلام عليكم دوكسيغا هو سنحا ايه قيبتا بربارنتا اوبتكاك ايه كيتشيغا دمال دمال برايمري ايه كيتشي اسكول علمي اه دوغي ضروري هلا عوقف درسو هلا بعد درشي وانا اقلو دوليدا انو تشوغني دارتا اخرات بو ادمي اه دوني ايه qofkii taalacdaaya kiidiga duruusta ugu mudan dadweynaha dugsiga hoose dhexe iyo qaybta keejiga ee damal damal waa iskuul dhexe daada hoose dhigatiyo doc barbaarin keeji sidii malabka doocaan aqoontooda aysa loo daraa caruurto waa degaan qurxoon oo barayaasha daadihin digriyay ku haystaan duruusta ee dhigaan oo dal helay inuu yahay araga daliilu ah dugsiga hoose dhexe iyo qaybta barbaarinta ubadka keejiga ee damal waxaa lagaga furay deegaanka Xeero agagaarka isbitaalka Sahan oo ay dadweynaha iyo ubadku baahi weyn u qabeen dugsigan dugsiga manhajkiisu waa manhajka Soomaaliland waxa uu dhameystiray adeegyadii waxbarashada waxana uu ku yaalaa deegaan ku haboon waxbarashada waxa diyaar ku ah barayaal khibrad iyo aqoon dheer u leh duruusta ay bixinayaan dugsiga sanad dugsiyadka waxa uu qaadanayaa arday iyo fasalo cusub qaybta hoose qaybta dhexe iyo qaybta keejiga isqoristu way socotaa Horowgaad dugsiga Dabal oo ku yaalla Xeero agagaarka isbitaalka San kala xidhi telefoonada qoraalkoodu ku muuqanayo balanteenu waa Dabal Dabal Primary and KG School.